السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايب في الله ويلكم تنين لجنة الأحباب ما تبحيني وذا عجلة أو ماسك ما شاء الله قبل بدنا وحيقول لها نقيل أبا وحان ربنا ماسك أو أن دائما كرنا ولقينا أو إحنا وقع إيمانين أو لايتين بضن يقرحنا نسيسة وجيقنا سكانة كاسيسة صعو مركة ما شاء الله ماسك لها ماسك ماسك كلك أحسن واي أو قطرة قفك دائما ترى ما شاء الله وحكير دونا فيدباك بدنا وكير دونا يو حكو فرحو صعو مركة وحيك سمي سنتهاي ما شاء الله استوسينا بسم الله على بركة الله أحباب أنتوا حقيقة لنشا كارود أن سوكري إيو قلت بلينكا أوكي نشا كون فلاور صابول كان الصومالية قلي دي بعب علي دي دي لقدو من جري أو باودر أ وايتن تي هو روحي إذا مركز استعمالي جري قلي دي بعب علي دي أو أحبوب تم حواي إذا أه إن باودر لكسيدة بورك عمل Somalia waxa lagu darsan jiray xalwad iyo ah lagu darsadaa gaalada isticmaala waxyaalaha adkeenayaan cuntooyinka ay ku darsadaan ifan kareemada xataa waa laga sameeyaa marka kareem sameeyneysin nashada way isku dhijisaa soo marka waxa way nashada iyo xabad kaarada aa karineysa marka karisa waa shiideysa wax badan aa kasoo haray laakin halahaana kasoo qaatay yogurt blenka blen yogurt natural greek ariga istamaa mash midan hawaye man natural ka ah hawaye blen oo hawaye sankor ku jirto xumaan ku jirto natural way ma ka taasa isticmaalasha insha Allah waa wax easy ah wax badan wax adag ma aha waa carrot oo shiidan yogurt blen ka iyo nashada bismillaah ala barakatillaah isku darsanayna isla socona insha Allah nashada way adkaanaysa wax yar meesha bay hadda ifan saxan ku xiira do adag yahay ee ku shubtiin saw marka waxay ka dhigaysaa lak wax oo maartay adag camal wax yar ay ka dhigaysaa marka wajigaaga saw marka muku bedinaysin hal qaada camal qaadid xooga darti 2 times inaad samaysato qaadid bukla ka samaysanaysa saw marka carrot ka saas dhixin inuu noqdo waaye ifan hadii uu intu shiidmo habad carrot ka xog u bislay hadii oo intii shiidanta burtuqa waxyaala kukus yeelato kukus ku iska bixinaysa markaas inta aan wax yar inta si soo hartay halaha yar ka iga saaray aan ku darsaday aan ku soo wada daray intii ka kukus ah way noqotay ku iska bixiyay carrot ku ogtihiin anti h y maxaa ku jira vitamin badan ku jira yogurt ayadana waxa wayala waxa ku jirta quruxda lamborgon galay do marka nashadana waxa ku jira bayaad iyo wajigaaga inay soo ururiso oo wajigaaga dhan ma sha Allah tabaarakala ay ka dhigto wax isku dhaw oo isku meel jooga wajigaaga iska keenaysa soo marka waa kana xabaabi saana sameeyaysa wajigaaga marina haday wax yar tirada istaxdin wax yar way ka arkaatay oo ka jilciday wax yarna shawaa ku darsan kartaa wax problema ma laha xiira ku darsan kartaa iyo ku darsan kartaa hadda asbaad wax yar way ka jilcibe laakiin insaan dhixin ka yar ka jecelay wax adag waxa ma jecel oo adag oo kugu dhigaysa soo marka waxa sameeyneysaan 2 times a day marsanaysa waxa ka dhigeynaysa continuous guriga ever aska marsan kartaa wax problem kuma keeniso maalin kasta laba goor daaimo waxna ina daaimatin maska alaada adi ina jirta ina jirto hal xaba tufaax hada inta karsay iyo korku darta daaimato laabda maalin ay noqoto maalin wax ka faa'iide hadheerata dhawaato ilaahow ay noqoto afar bilood saddex bilood shan bilood waqti le ay dadku mashquulayeen kuna hayn maxaa marsatay xabad qajaar iyo kaarood isku kari dabka saaro shiid daaimo qaaday korku dar waxna daaimo wajigaaga wax aan ka dhigin hadii kal qolof iyo madow iyo mugdi oo koraya markaasna wax ma ka qaban kartaa heer waxa gaareysaa ay gacmaha ku daalaan saa wax marinaysin inta xadka gaarinin iska gaar hadda wajigaaga iskana habe adoo way saxan u maraay oo way qaldan aan u maraynin xabaabi aad iyo aad u mahadsantihiin ka faa'iideysta karamka daada xargeysa ugu yaalaa gabadha u baahan oo haminka lagu seexanay oo fiitamiinada ka buuxeen gabadha u baahan xargeysa ugu yaalaa ha laga doonto aad iyo aad u mahadsantihiin xabaabi asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh